aan uu shir guddoominayo. Guddoomiyaha golahaasi Saleyman Maxamuud ayaa maanta waxa ay kaga doodayeen saameyntii ba'aneed ee dalka ku yeelatay duufaantii Sagar ee ku dhufatay qaar ka mid ah xeebaha Soomaaliland. Dadkii iyo deegaanadii ay ku dhufatay ma heleen gargaarro iyo sidoo kale taakuleyn ku filan, iyagoo xildhibaanadaasi doodoodii sii wata ayaa waxay u hambalyeen dowladda Soomaaliland iyo sidoo kale dowladda Jabuuti iyo sidoo kale labada shirkadood ee Telesom iyo sidoo kale Dahabshiil. Dhahankana dhaliilo culus dusha ka huuyay ganacsatada kale oo ay sheegeen inaanay si hufnaan ah uga qayb qaadanin taakuleynta dadka ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantaasi. Waxaanay dood u dhacday sida tan: isugu yeedhay ugu horreeyey min laas qoray ilaa Seelac, dhibaatadii gaadhahayda badan baa loo qoray. Wixii maalinta ay ballan qaadeen ee dhiig joojin ahaa dhammaantood way gaadhsiiyeen. Aad iyo aadna waan uga mahadnaqaynaa. Kolley wixii meesha ka dhacay waa looga dawa. Waxay dawad rabaaniya ku timid hadalkii kolley kama duwana kii mudaniya dirtay iga horreeya ka hadlay arrintaa. Runtii xukuumadda oo dayadu kolley garwadeenka ahayd hay-adahana iyadu hogaaminaysay dadaal badan baa hawsha laga galay xaggii nolosha dadka. Faantu runaantii dee horta wax kasta waxaa dhacay waa wax qadarka Ilaahay ku yimid. Wixii Ilaahay keenana waxa loo baahan yahay in lagu sabro. Ilaahayna wuxuu yidhi wixii aad idinku dhacay waa waxay kasbadeen gacmihiinnu, in badanna waaba laynaga dhaafay. Waxa weeye meeshaa waxa ka dhacay masiibo aynaa weli arag. Dadka waxay iska raacay duunyadii iyo dadkii iyo beerihii iyo aqaladiiba way dumeen. Run ahaantii dowladduna si fiican ayay uga hawlgashay, isagoo madaxweynu ku xigeen garwadeenka ahaa. Halkaas uu ka baxay diyaaraddii u horreysay waxa soo siisa helikoptara dowladda Jabuuti. Waxay ku yimaadeen aaggii ay dhibaatadaasi ka dhacday. Runtii dowladda Jabuutina aad iyo aad ayay u mahadsan tahay, waayo dee waxay qabteen wax aad iyo aad u muhiima oo dad Dahabshiil iyo Barakaat ayaa Softcom labadaasuunba ororaya. War idinku meydaan caydaan waxay kabiyaan badan baa siiyey. Gabagabadii kalfadhigaas ayaa waxaa soo gunaanaday guddoomiyaha golahaasi Saleyman Maxamuud, Waqadar Ismaaciil Maxamed, Khadar Dhambaad, iyo sidoo kale Mustafa Axmed Mustafa Abwaanka. Muqbahiya caalamiga badda Aston 4 TV magaalada Hargeysa.